gudoomiyaha hay'adda IWADA Sheikh Aadil Xasan Saciid oo muddooyinkii u dambeeyay waday howlo samafala oo isugu jira dhisitaanka masaajid, qoditaanka ceelasha biyaha, caawinta barakacayaasha, samafalka dadka xanuunsanaya iyo danyarta ayaa imikana bilaabay mashaariic lagu xoolaynayo dadka danyarta. Waxaanu maanta qoys danyar ah oo laba qof oo ka mid ah xanuunsanayaan uu ku wareejiyey xoolo ugu talagalay inay munaafacadsadaan. Qoyskan danyarta ah oo ku nool miyiga gobolka Togdheer waxaa haystay duruufo nololeed oo kala duwan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda IWADA Sheikh Aadil Xasan Saciid oo sheegay inay sii wadi doonaan howlaha samafalka iyo taakulaynta dadka dhibaataysan iyo isgarabtaaga walaalaha Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Alaa Rasuulullah sallallahu calayhi wasallam, ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, waxaynu joognaa halkan faamiligan inamadii xanuunsanayay iyo ayaynu maanta iyo hooyadoodii ayadood baynu u keennay riyahan. Waa barnaamijkii aan ugu talagalay magaranaysa income generationka si aynu ugu magaranaysa xoolayno. Baarakallahu fiikum wajasaakumullahu khayran. Marka aad iyo aad waxaan horta marka ugu horreysa ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii magaranaysa ay soo baxsatay hawshan ka qayb gashay. Waxaa kalaan qorsheynaynaa insha allah biidnillah inaan qolal halkan uga dhisno nimada xanuunsanaya iyo magaranaysa islaanta waayeelkaaba inaan laba qol aan halkan uga dhisno weekan soo socda insha allah aan u bilowno ayaa iyaduna qorshaha ku jirta. Baarakallahu fiikum wajasaakumullahu khayr. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal faamili iyo caruur xanuunsanaysa oo sidaas oo kale ah oo meelahan oo kale ku xidhxidhan. Marka waxay u baahan yihiin in laga warhayo. Baarakallahu fiikum wajasaakumullahu khayr. Hay'adda IWADA ayaa inta badan u taagan caawinta dadka dhibaataysan ee ku nool guud ahaan geyiga Soomaalida. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Home Cable TV.